بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوّد يا الملك الدنيا ده على ذاك الجوكتان سوى ده ايرو تي في وبرنامج طبعا نكاح للدونو هذا تنمى ده افكار الصوماليه واللي هي نحن نسميه دونا اسبر بردك كوبن او كوسالسن اما قريب كم ده اسبر بردك قاسي لغة لها انجليش كاي سواحيلي قريب تينا دم بوح نكسو قادم دونا اسبر بردك سيدو كلا لغة ده الصوماليه يو لغة ده افحماريه يو عربيه sida aan la socono afka Soomaaliga waxa lagu tilmaamay inuu yahay qayb kamida ama mid kamida afafka ugu daaweyn dunida aan maanta ku noolnahay oo aynu ku soo hadli jireen qurumo aad u fara badan dad badan oo maanta waxa jira sida la aaminsan yahay aan Soomaali ahayn laakiin asalkooda yaani ku hadli jiray afka Soomaaliga oo maanta qurumo kala ma ummada kala ka tirsan inta kadib waxaan sabab dhigsan u sheegay luqadda ingiliishiga waa luqad aad u facweyn iyo qudheeda waa luqad ballaaran marka qayb baynu ka soo qaadan doonaa Swahiliga ama luqadda la yiraahdo waxa lagu tilmaamaa luqadaha ugu daayar luqadaha maanta Afrika laga hadlaa ama caalamkaba marka laga hadlayo yaani unkanka ama qaabka ay sida u abuurantay waa luqad la yiraahdo waa luqad aad u daayar way dhahan tahay marka wax badan oo waxaanu u baahan tahay in la baarandag lagu sameeyo inta badanna waxay luqadaas ka dhalatay baa la yiraahdaa dadkii carbeed ee Arabiya ka yimid ee dadkii bantuuga ahaa Afrika deganaa falgalka ama isdhexgalkii waxa abuurmay bulshooyin cusub iyo midaba cusub dabadeedna waxa abuurmay afkaasi Swahiliga inta kadib inta kastoo laga dareegsan yahay haddana waxaan rabaa in wax yar iftiimiyo afkeena Soomaaliga sida uu u yahay af guuna oo aynan inta badan ku baraarugsanayn waxaan soo qaadan doonaa ereyadan soo socda oo runtii erey bixintooda marka la soomaaliyeeyo aysan micna yeelanin koow waxaa ka mid ah sodoxda sodox ayaan inaga niraanaa xaaskaaga ooridaada qafadaada yacni hooyadeed waxaanu niraanaa sodox afka ingiliishka waxay ku noqonaysaa mother in law marka haddii mother in law af soomaali laga dhigo micna ma yeelanayso yacni hooyadan sharciyeysan waa hooyadii sharciyeysnayd marka hooyo walba way sharciyeysan tahay oo miisaan iyo milgo iyo qiimo ayay leedahay marka hooyadii sharciyeysneed marka la yiraahdo waxay u baahanaysaa fasiraad badan in la dabagalo laakiin Soomaaligu wuxuu ku soo fariisiyay sodox marka erayga sodox laftiisa ayaa u baahan inaynu bulshada u bandhigno oo wuxuu u leeyahay mug iyo qara ayuu leeyahay qaybaheena dambaan kaga hadli doonaa Swahiliga marka sodox waxaa lagu yiraahdaa mama kue mama makue ayaa Swahiliga lagu yiraahda marka mama oo hooyadii ah nkue marka ukuaasi waxa weeye waa fal waa wax qabad waxbu qabanaya maadaama aanu sodoxdu waxay u baahan tahay lafteeda inaynu fasirno waxaan u tagaynaa sodoq oo ah ooridaada ama xaaskaada ama gabadhaada meelaha qaar sida loogu yaqaan aabaheed ingiliishku wuxuu noqonayaa father in law hooyadii waxay ahayd hooyadii sharciyeysneed kana waa aabihii sharciyeysnaa marka micna ahaan marka Soomaaliya loo rogo saar u sheegay micna weyn ma soo biirinayo laakiin aabuhu waa aabe oo af walba dee aabuhu ku yahay micnaha uu ku fariisanayo laakiin inaga waxaan nidhi yani gabadhaada ama xaaskaaga ama ooridaada aabaheed waa sodog waa sodog marka isagu laftiisa sodog wuxuu ka kooban yahay laba weedhood sida ay soo doh ay tahay asana laba weerad u tahay oo mid walba micno iyo qaray u leedahay ayuu asagana ka kooban yahay wayna ka sii gudbi doonaa waxaan u gudbaynaa dumaashi ooridaada xaaskaaga walaasheed waa dumaashi inkastoo meelaha qaar sida reer Jabuuti oo kale dumaashiga iyo seedigu seedibe u wada yaqaanaan dumaashiga marka waa sister in law ingiliishka haddana weli erey bixin gooni ah ingiliishka umuusan helin dumaashi oo kale sodox oo kale sodog oo kale weli uma uusan helin erey bixin u gooni ah wuxuu daba wadaa weli sharciyeynti hooyadii la sharciyeeyey aabihii la sharciyeeyey walaashii la sharciyeeyey haddana weli socota halka inagu mid waliba uusan mid kale la wadaagin erey bixintiisa Swahiliga marka waxa uu leeyahay shameji shameji imika Swahiliga marka wuxuu yiri mama makue iyo baba makue imika yani dumaashidi wuxuu yiri shameji seediguna waa shameji inagoo seedi iyo dumaashi baanu kala leenahay dhinacna waxay ka imanaysaa dhinaca lab dhinacna waxay ka imanaysaa dhinaca dadig
أني حاس كاغا ولالكيد أما حاس كاذا ولاشيد بركا إنجليش كنا واللمبت ولي شرعيين تفا صعوطة brother in law sister in law father in law mother in law وحيا ولي صعوطة واما مدي يسي قبدي ولاشي إيا ولالكي إيا لا شرعيين إيا بركا سيدي إيو دماشي سواء إلي ويري شميجي وانو كسي يقود بينا waxa jira wax la yiraahdo aayo oo Soomaalida inta badan meelaha qaar aayada siyaabo kala gidsan loo isticmaalo aayadu waxay leedahay meel gooni ah aayadu waa oorida aabaha ooridiisa ayaa aaya ah halka meelaha qaar koonfurta Soomaaliya meelaha qaar waxaa loo isticmaalaa aayo waxay yaqaanaan eedo marka eedo waa aabaha walaashi magaca eeda iskale ed kale lama wadaagto maxaan isticmaalayna marka aayo ayaanu leenahay okay english marka hadana muxuu yiri waa step mom inaguna waxaan niri aayo swahiliga waxa uu leeyahay mama wakamba mama wakamba erega kamba mar wuxuu noqdaa xarig marna wuxuu noqdaa xayawaan laga soo dabto badda waana imika af soomaaliga magaci aan soomaaliga aan ku haynin oo kamida yani waxyaabaha badda laga soo dabto een waxaan u gudbaynaa een stepfather ama yani adeerka yani qaba hooyada ninka qaba oo kale ayaan u gudbaynaa Swahiligan waxay yiraahdeen baba wakamba marka waa mama iyo baba oo baasocanay Swahiligan asaguna mama iyo baba socanay halka Soomaaligu oo aabihi uu kaga soo tagay aabihi aabaha ahaa hooyadiina waa hooyo laakiin aayadu iyo maxalliyada sodoxda iyo sodoga iyo dumaashidu iyo seedigu mid walba magac gooni ah iyo martabad gooni ah ayuu leeyahay waxaan u gudbeynaa ereyo markaa iyagana runtii mudan inaynu xusno oo afkeena Soomaaliga ah yani siyaabo badan ama qiimo badan ku leh ereyadaasi waxaa ka mid ah kuwan soo socdo oo haddii aad adigu Dutch ku hadasho ama Spanish ama Greek ama Italian ama German ama luqada doonto ku hadal isku day ereyadan imikan ka hadleyno oo sida sodox iyo sodog iyo dumaashi iyo seedi iyo aayo inaad adigana bal afafka aad joog wadamada aad joogto magaca ay u qaataan ama magaca ay leeyihiin bal isku day inaad hesho haddaad daawado tahay ama aad gadaal ka soo geli doonto bal taana isku day waayo afkeenu uu dihan yahay saan hore u sheegay wax aad u tiro badan oo aanan la furin baa jira oo dadkii afka afyaqaanka ahaa ama afafka furfuri jiray ama erey bixinada dadka u filkin jiray in badan way dhinteen ama suugaan ugu gudbiyaan ama fan ha ugu sheegan ama siyaabo kale oo tix ama tiraab nooc ay doonto ha ugu sheegan dadkii yani inta badan way dunidan way ka agugeen laakiin dadka maanta jooga ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay waxaan dul istaageynaa weerahan soo socda oo laga yaabo dad badan oo dhalinyarada ah laftooda inaysan aqoonin labada dumarka ah ee la isla qabo labada dumarka ah ama labada hooyo ama labada haas la isla qabo afka Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa dangalo owrida kala gurigeeda tagayso waxay oranaysaa waxaan tagayaa gurigii dangaladayda dangalo marka waa dan ba meesha timid ereyga ugu muhiimsan waxa weeye waa dangalo marka labada dumar ah waxay isu yihiin ama ka dhaxaysa waxa weeyaan waa magaca dangalo marka tanna waxa leedahay heblaayo waa dangaladeedii marka martabada iyo maqaamka iyo xurmada ay u hayso ayaa magacaasi u adeegsanaysa ereyga dangalo intaas waa afaf baan baaray kuli kama hayo haddaad marka sidaan sheegay aad Norwegian ku hadasho ama aad ku hadasho Dutch ama aad af Spanish ku hadasho ama aad Carabi ku hadasho balbaar magaca ay qaadanayso dangalo oo kale dangalo marka saan sheegay waa labada oori ama labada haas ama labada afo bal u fiirso af Soomaaliga hodantinimadiisa haaskii ayaa intaasoo magaca qaadanaysa mar waa haas mar waa oori mar waa afo meelaha qaar gobolada waqooyin waxaa looga yaqaanaa gabadh sababtoo gabadh loo leeyahay waxa weeye af Soomaaliga waxaa la isticmaalaa sida gobolada dhexo kale waxaa la oranayaa wiilkan gabadheena ayaa dhashay marka reerka gabadhaasi ama haaska dhalay waa gabadhoodii ninkan marka mararka qaar wuxuu leeyahay gabadh waa gabadhaydi yani waa haaskaygii uu ka wadaa
marka mar walba gabadhnimada kama tagayso sababtoo ah waa la tirsanayaa reer bay dhiiggeeda reer baale reerna dhaqankeedu leeyahay marka hooyadii ayaa intaasoo magac qaadanayso qiimaha ay hooyada soomaalida dhexdeeda ku dhex leedahay oo kale dangala waynu ka gudbi waxaa jiro weedh kale oo la yidhaahdo xiskiisin ereygan waa erey caadeed horay wax badan soo jiray oo la aaminsan yahay eebbihii sin ee qoraxda xilligii la caabudayay ayaa ereygan la isticmaali jiray marka wuxuu noqday erey cibaadeed in badan soo jiray oo soo rogrognaay oo kolba meel soo joogay xiskiisin marka maxay tahay maxaa laga doonayaa maxaa loo isticmaalaa xiskiisin waxaa weeyaan in dadku qaar way garanaya lakiin dhallinyarada qaar baan laga yaabina garanayn xiskiisin aabuhu ama seyga ama dee ninka markay ooridii ama xaaskii ama gabadhii ay ka dhimato ayaa la xiskiisimaa marka gabadh kale ayaa oo gabadhii walaasheed ah xaaskii dhimatay walaasheed ayaa loo guuriyaa maxay tahay marka micnaha ay samaynayso in gabadhii kaa dhimatay walaasheed lagu dhiso maxay tahay micnahay samaynayso soomaalida horese micnahay u samaynaysay muxuu ahaa xiskiisinku waxa weeye tusaale haddaan kuu soo qaado ooridan haddeedu dhammaatay ama geeriyootay caruur bay ka tagtay hanti bay ka tagtay agab iyo agaasin bay ka tagtay si markaa ay caruurtan u baylahmin oysan caruurtan u basaanbasin ayaa waxaa loo guurinayaa gabadhii dhimatay walaasheed ninkii ay gabadha ka dhimatay xaaskan cusub caruurtan waxaa dhashay walaasheed waa dhiiggeedii waa caruuray mar hooyena laba goor bay hooye u tahay markii horena habareer bay u ahayd iminkana hooye u noqonaysaa oo hadday caruuri timaado de kuwa ay dhashay iyo kuwa ay walaasheed dhashay labadaba hooye u tahay marka dadkii hore soomaalida dad maskax badan oo ilaaliya dhegta oo ilaaliya taranka oo ilaaliya nolosha dambe aayatiinka ayay ahaayeen odaygana markaa wuu ku xasilayaa sababta ugu xasilaya waxa weeye gabadhan isla reerkii uu shalay la macaamilay ee uu u geed fariistay ee uu ka xoolo bixiyey ayaa maantana gabadh kale u dhisay marka gabadhuna waa gabadh qeyr qabto dee reerkii baa arrintaas la gartay ciyaalkii ma markaasi ma baylahmayaan hantidii iyo noloshii guriga ma baylahmayso dabadeedna odaygiina dee sidaasuu ku degayaa xiskiisinku markaa waa noocaa waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa markaa uu dhaqankeenna uu xambaarsan yahay laakiin inta badan dhaqankeenna inta caadooyinka ah ee qalafsan ayaanu adeegsanaa xiskiisin markaa ingiliish male swahili male afcmarig male dutch male norwegian intaan baarayay kumaan arag haddaad ku garanayso nala soo wadaag xagga inoogu soo qor xiskiisin waxaa lid ku ah dumaal xiskiisin waxaa nidhi waa erey caadeed waqti badan jiray ee eebihiisin xilligiisi la isticmaali jiray dumaalna muxuu yahay marka waa du iyo maal dumaal isaguna ereyga horta ficilian muxuu yahay aan sheegno dumaal waarka wuxuu lid ku yahay xiskiisin oorida uu ka dhintay ninkeeda ayaa waxaa dumaala oo guursada ninkii walaalkii ama yacni meelaha qaar waxaa jiro ninka wiilal ma adeerra yihiin meelaha qaar waxaa la sheegayaa xataa ninkii dhintay wiilu adeer u yahay inuu guursaday xaaskiisii ayaa meelaha qaar la sheegayaa micnuhu laakiin innaga waxaan ka doonayna inaan fahanno muxuu yahay dumaal ereyga dumaal wuxuu la micno noqonayaa waa erey guun ah waa sida du mar oo kale dumaal marka muxuu yahay waa laba weedhood isaguna waa du iyo maal odaygani geeriyooday sidoo hore dadku xoolay lahaan jireen afarta meysi geel ari lo gamaan ayaa la lahaan jiray farda iyo dameero caruur buu ka tegey sidii oo kale weeyaan ooridan lama doonayo inay reer kale ama nin kaloo dee budh iska sita ama xayraan ah ama cusub inuu reerkii kusoo dhexdhaco reerkii reer dhaqan bay ahayn aabihiin baa ka baxay isla marka reerkii qayb ka mid ah oo laisla gartay oo xeer beegtidu isla soo garatay ayaa ooridii loo dhisaya marka muxuu ninkii isku dubanayaa marka ooridii iyo maalkii iyo owlaaddii ayuu isku dubanayaa marka wuu du maalay maalkii iyo ooridii ereyga du waxay kasoo jeedaa waa dumar horeyna waa nooga sheekeenay magaca erey bixinta du mar
halka ay ka timid inay ahayd tii duuday aadam tii duuday oo oridi ama ayeedana cawo ama xaawa ayaa ahayd du'mar oo ahayd tii aadan ku duuday inuu mageeyada cuno. Marka ereyga du'mar iyo ereyga du'maal xiriirkaasay leeyihiin. Marka ninkan cusub ee oridi ama afadii guursaday wuxuu isku duuday oridii iyo caruurtii iyo maalkii. Ereygu marka waa du'maal, marka ereygana waa erey asagana aad u fog. Waxaynu kasii gudbaynaa afafka kale. Ereygan marka du'maal iyo xiskiisin iyo dangalo Swahiliga hadda iyo Ingiliishkina ma leh. Waxaa jira wax la yiraahdo minyaro, Soomaalida minyaro wax la yiraahdo, orida yacni yar iyo ori weyn baa jirta. Minyaro iyo min weyn ayaa jirta oo marka laba ah. Marka mararka qaar mid saddexaad ba imanayso, mid afaraadna way imanaysaa. Erey bixinta ta saddexaad iyo erey bixinta ta afaraad dib baynu u dhiganaynaa. Labadaanaynu hadda isdul taageynaa marka. Marka min weyn iyo min yar, min weyn waanu wada garanaynaa waa xaaskii ugu horreysay ee caruurtu waaweyneed reerka yacni ahayd, ta kalena waa min yar. Ma leh marka afafkan kale intaasina ma leh. Waanu kasii gudbaynaa, waxaynu u gelaynaa Soomaalidu afka iyo suugaanta iyo haasaawaha iyo sheekada way ku kaftamaan. Kaftankoogu wuxuu lahaa duurxul iyo sarbeebo iyo arrimo badan oo lasu hoos geliyo. Dumarka marka waa la tirtirsiin jiray. Tirtirsiintu waxa weeyaan guubaabin, inay sare u kacdo, inay waxaa la oran jiray gabadh yacni inay qurux badnaato, inay noqoto qof yacni gaari ahoon la gaari karin. Waa la tirtirsiin jiray marka. Marka si loo tirtirsiiyo waxaa jiro falal ama ficilo si toos ah ama loogu oranayo ama lagula dhaqmayo. Marka si waxaa la samayn jiray erey bixino la yiraahdo erey bixintaasi waa inaadan ahaanin. Gabar kasta marka si aanan loogu magacaasi loogu yeerin ayay ka dhiirinaanaysaa ama ka fujignaanaysaa haweenkii kale ama hablihii kale ee aynigeeda ama asaageed ahaa. Waxaa jira marka kuwan soo socdo. Kow, waxaa jirta wax la yiraahdo gaari. Gaari meelaha qaar dadka gaari bay ugu yeeran, laakiin waa gaari. Gaari waa gabar buuxda oo kaamila ah oo yacni hawlkarnimada gaari ka ah, codkarnimada gaari ka ah, mas-uuliyadda gaari ka ah, hubqaadka gaari ka ah, kartida saahorsha gaari ka ah, waxyaabo badan. Marka gaari dilya gabadhan waa gaari. Waxa weeyaan waa laga oo ah yacni ammaan dambe oo ma harsano. Waxaa jirta oo kale wax la yiraahdo toolmoon. Toolmoon meelaha qaar waxaa looga isticmaalaa ori toolmoon marka la leeyahay ama afa toolmoon. Reer ama qoys buuxa oo ay hooyadu yacni mar walba hagaanka ama heykalka ama nolosha guriga ay hooyadu iyadu mar walba buuxiso ayaa leeyahay waa ori toolmoon. Oo waxaa leeyahay hebel wallaahi waa ori toolmoon buu helayo ama reerkani waa reer toolmoono. Yacni meelaha qaar saasa looga isticmaalayo. Dab meelaha qaarna waxaa la isticmaalaa toolmoon qof karti iyo gaarinimo iyo qurux isku darsaday ayaa meelaha qaar laga isticmaalaa. Marka gaari iyo toolmoon iyo kuwo badan oo lagu ammaano gabdhaha oo aad u tiro badan oo halkan aan ku hayna iyagana dib baan u dhiganaynaa. Kuwa marka waxaa iyagana lid ku ah oo gabdhaha inaysan noqon ama ha noqon nooca lagu yiraahdo kuwan soo socda oo meelaha qaar magacyada qaarba si looga yaqaano. Waxaa ka mid ah basari iyo areebo iyo araajo iyo baali. Marka basari iyo areebo iyo baali iyo araajo waa isku micno, laakiin haddana marka aan eegayna amaan baarayay xoogaha qarada ama erey bixinta way kala duwan yihiin oo waa sida haddaanada nacas iyo doqon iyo dhaadhaan iyo hacow iyo calacale intaaba haddaan isticmaalo oo isku wada micnaa. Haddana mid walba wuxuu leeyahay darajo gooni ah ayuu leeyahay. Marka basari waxa la leeyahay waa yacni fasiraad uma baahno, laakiin magaca ayaan rabaa, ma ahan inaan dadka ka hadlay, waxaan ka hadlayaa magacdan ay raggii hore dumarka la diidayeen inay noqdaan marka dabadeedna ay ugu yeereen. Marka basari qofkani waa basari haddii la yiraahdo yacni waa inuu qofka dagaalamo ka dagaalamo yiraahdo maahi basari maahi waxaan ahay gaari. Areebo waa sidoo kale. Marka waxaa jira oo halkan aan ku hayaa gaari sabool ah
gabar gaari ah oo sabool ah iyo baali dhaban leh. Marka baali iyadana waxaan nidhi waxa weeyaan waxay soo gelaysaa kategoriga yacni basariga iyo areebada iyo arraajada soo gelaysaa. Marka gaari sabool ah, gabar gaari ah oo sabool ah waa gaari, laakiin adduun ma hayso. Marka wax badan oo lagu qaato ayaa jira. Marka waxaa iyadana lid ku ah baali dhaban leh, gabar basariyada oo qurux badan dee iyaduna adduunka. Markaa dee waxyaaba badan baa iska jiro, ma doonayna detailska si hoos galo. Intaa ayaa markaa aynu kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijkeenii, aynu kaga hadlayna hodantinimada afka Soomaaliga iyo isbarbardhigga luuqadaha Ingiliishka iyo Swahiliga. Waxaa jira wax badan oo aad u tiro badan halkan iminka aan ku hayo dokumentigan, yani wax aad u tiro badan weeyaan afkeena iyo hodantinimadiisa iyo isbarbardhigga lagu samayn karayo afafka adduunka. Ilaa 10 beej weeyaan. Hadda maanta markaa intaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa insha allah. Barnaamijka waxaa idin soo gudbiya anigoo Suufa Brone, waxaad kala socotaan waa Euro TV. Martigashiga waxaas kale samaka bulbul oo maanta marti loo yahay. Intaa mid barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha qadarinta leh iyo kuwa daawan doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.